Sheekaysi. Hello, John. Come in. Sogal. Hello, John. We are having lunch. Weynu qadaynayna. We are having lunch. Weynu qadaynayna. Qado ayaynu yeelanayna. Do you want, ma doonaysaa, ma rabtaa, to have lunch with us, inaad qado nala yeelato ama aad nala cunto? No, thank you. Maya, waa mahadsantihin. Tom, I've already had lunch. Goor hore ayaan qado soo yeeshay. I've already had lunch. Ja, waan soo qadiyay. Ama goor hore ayaan qado soo yeeshay. I've already had lunch. I had lunch. Waxaan qadiyay ama aan qado yeeshtay at 12:30. Lixdii barki at 12:30. Lixdii barki ayaan soo qadiyay. Have a cup of coffee then. Kadib yeelo koob kafee waaye. I've just had a cup. Hadda ayaan koob soo cabay. I've just had a cup. Hadda ayaan koob soo yeeshay. Thank you, Mahsin. I had waxaan yeeshay ama aan soo cabay 1 minute after my lunch qadada ka bacdi. Qadadeedii kadib ayaan mid soo yeeshay. I had one after my lunch. Let's go into the living room. Inakeen galne ama aadne qolka fadhiga. Living room. Beegi. We can have waxaanu ku yeelan karnaa our cafe there. Cafe-geena halka ayaanu ku cabbi karnaa ama ku yeelan karnaa. Excuse the mess. Ka raali noqo. Waxyaabaha isku yaacsan. Mess. This John, this room qolkani is very untidy. Aad buu isugu dhexdaasan yahay. Untidy. Aad buu isugu dhexyaacsan yahay. Bakiri xagga yaal baaqulinta yaal. Untidy. Very untidy. It's like mess. We are parking our suitcases. Waxaanu ku guranaynaa shandadaheenna ama boorsooyinkeena waxaan odhan ku gurarabnaa. We are parking waxaanu ku gureynaa our suitcases ayaanu ku cufeynaynaa ama ku gureynaa. We are going to to leave tomorrow. Biri aan rabnaa inaan baxno. We are going to leave tomorrow. Biri ayaanu doonaynaa in aan tagno ama aan baxno. Tom and I aniga are going to have waxaan rabnaa inaan yeelano ama doonaynaa a holiday fasax maalin fasaxa. Ama fasax inaanu soo yeelano qaadano a holiday. And aren't you lucky? Miyadan nasiib lahayn. Aren't you lucky? Idinku miyadan nasiib lahayn. When are you going? Gormaad ayaad doonaysaan to have a holiday inaad yeelataan fasax, John. When are you going? Goorma ayaad rabtaan ama doonaysaan to have inaad yeelataan a holiday fasax, John. I don't know. Ma garanayo. I've already had. Goor hore ayaan qaatay ama yeeshay my holiday fasaxayga this year sanadkan. Where did you go? Xageed aaday? I stayed at home. Gurigaan iska joogay. I stayed at home. Guriga ayaan joogay.